كتر الدونه لو ما قبا حي خول استاديوم برعه كاسو اي لوو تلا غلاي ان دليرده غوبلكا يو غوبده سومااليلاند با اي كفايديستان سي بولشاد دليرده لوو غيلااليو ديباتاد تهريبتا مخادرات كي وخا سوا ان مانتا وخا غولون كفري دونه انو عياري دونه لبا كوخود او كلا سوقدا عاصمته مغالده هرغيسا يو كوخ كسوقتا عاصمته لبا مغالده برعه انتا عيارته بلاامين وخا انو فري دونه مسؤولينتا غوبلكا اي هان سوغل مانتا او كلمتود اورن دونه إن الحمد لله رب العالمين فبيه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد صلان وحنا ممكن نقول بحد علينا رنتي لبضة كوحوت رنتي كلمة تلية عاصمة جمهورية الصومالية هرقيزة إيو عاصمة لبعض توك دير وحلنا هاي استاديو كان لوجو مقع دراي رنتي عيارتو يجي قبل كان توك دير مقع كلها قيمها كلها اشترفت كلها لو رنجري ان علوس الى سبحانه وتعالى وحنا نقول برينا جندي فردوس كورابيو ان طبعا وحي فرين عدو تاي ازدحقلك بلشده ان يو وحيابه رنجي دليرده كغا لغا هورتغيو سدا مقادرات كو كلي ان غرومده رير سومالي لان كو سو بدنيا عاصمته يو ميلهيد كلي سدا توك دير يو ميلها لميد كا كو برنيا وحي فرين او تاي maxay hayday in mukhaadaraadkii iyo tahriibtii la la dagaalamayo waan soo dhaweeyna ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan bar waan cid kasto arinta ay ka taxluqdana dareen lamida kaasaan la qaadanayna labada naadi ay maanta halka ku ciyaaray kala hoggaaminayaan agaasimihi guude okay wele mister ilik burcaan oo hoggaaminayo maxamed tareeg waxa leenahay idinka way soo dhaweeyna waxa leenahay labadiina waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم سيده سلمد وان اسو دوينا غرونكا خان فلاه داي ليدهدو قلس استاديون مامركيسان اسو دوينا يرغي كسو شقيه يا كسو هوشوده خرش كروبي وحان اسو دوينا كوخان ايغونا فريه عياريه رغورياشن هرمودكا اي كيهين وحان كو فرحسن هي دليردي انو وحان هي تليي سبيكن بوليسكا محمد علي غرونكا درس بان هو دينعان اسكو هينا waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii aanu anagu ka shaqeyn jirnay nabadgelyadooda habeen walba aanu ku saameeyay jirnay mar hadii ra ka shaqeeyo oo halka ku saameeyay anaga abayna xul furteen
aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna anaguna waan la shaqeynaynaa garoonkaan la shaqeynaynaa maamulkaan la shaqeynaynaa nabadgelyadan kala shaqeynaynaa aad iyo aad waan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah marka hore waxaan halkan ilaaha mahadle mahad ugu celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkan xoog ah ee loogu magacdaray Culus stadium burco kaasoo ina siinaya xasuus inuu xasuusinayo ciyaartoydeenii magac iyo muuqaalkaba kulahaa Soomaaliland khaasatan gobolka Togdheer in kule ayuu ahaa waxaan Ilaahay uga baryayna horta markii Ilaahay naxariistana haasiyo inuu siiyo haween waa xasuus aad u qaali ah taa hadaan ka gudbo waxa kale halkan mahad ugu celinaya dhalinyarada ama odayaasha ka yimi Hargeysa ee waqtigoodii qaaliga u soo huray ee uu hoggaaminayay agaasimaha guud ee On Cable TV Maxamed Cabdi Ilig iyo xubnaha kale la socdaba aad baan ugu mahad celinaynaa waxaa kale oo halka barcaan waan ku soo dhaweynaa ku soo dhawaada barcaan leenahay ku soo dhawaada barco inta haddaan ka gudbo waxaanu leenahay garoonkan waa garoon qaali ah kooxaha wariyayaasha ay kala hoggaaminayaan warun baa la idinku hadda adinkiina ku darteen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haweeyaan wax dhalinyarada waxaa tusaysaan ma taqaana in aan laga gaboobin ciyaarta in isdhexgalka bulshada aan laga gaboobin waa wixii awalba wacyigelinta samayn jirteen mid aa ku soo kordhiseen weeye adinkii war baa awal ku gaadhsiin jirteen maantana adinkiiba wacyigelinta ku gaadhsiinaysa aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa waxaanu leeyahay garoonka rankii dhalinyaradeenna ka ilaaliya mukhaadaraadka iyo tahriibta allah ka dhigo waxaan leeyahay kii mataqaanaa aynu ciyaartoy fiican inooga soo baxda allah ka dhigo kulli qoladayda cuslaatina dabalbar waa iman doona imika kubad masiilaad mataqaana maayir kuxigo waa dhici gaaray markaatii baanu sii joogo waxaanu malanaya inaanu ciyaari doonno aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa labada tiimna waxaan leenahay kii guuleysaaba waanu soo dhaweynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu anu aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol aadna waan ugu mahadnaqayaa waa rag saaxiibadaya in badan aanu isnaqaanay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintana dee aanu ku wada jirno bahis kamid a warbaahinta iyo siyaasaddu mar walba aanay ahayn wax kala maarma anu waxaan halkan maanta u yimid muddo ku siman lix sannadoodana burxa iman inaan garoonka kubadda maanta kusoo ciyaaro taasina waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay kubaddu caafimaadka laga helayo isdhexgalka walaalnimada istixgelinta iyo isku tanaasulka iyo isbarashadu qiimaha ay ku leedahay bulshada dhexdeeda ayay muujinaysaa garoonkaasan maanta halkan u imid aad baan ugu mahadnaqayaa maxamed tiri oo garoonka furay kayse axmed digaalo oo isaguna hawshan ka hirgeliyey wax badan maamulka gobolka u suurtageliyey hawshaasi fudaydinteeda nin la yidhaaha axmed amiin cismaan oo isaguna alaabtan iyo qalabkan kasoo raray dalka china dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa anu ciyaartay baan halkan ka ahaan jiray dhammaan kooxdan ila socota garoonka weynee burcaanu ka safanaynay 2003 2004 2005 maantana maaha markii ugu horreysay burco kubadu yimaado anigoo iskuulka sare dhiganayaan u yimid faaruq xumaar 2003 anigoo 2004 ciyaartay caadi iyo hargeysa sprin water aan imid dhammaan kooxda ila socota 80% waa kooxdii hore hargeysa sprin water ee halkan ku ciyaari jirtay aad baan idinku mahadnaqayaa waan idin soo dhaweynayaa waxaana ku faraxsanahay inay kooxda hargeysa maanta halkan guul kala tegi doonto waa On Cable TV oo burcihii hargeysa kala matalayo kalama jiraan marka kooxdayda hargeysa insha allah guul baan ugu jeedinaa way bismillaahi raxmaan raxiim horta runaantii marka ugu horreysa ilaahay baa mahadle marlabaadka waxaan si ballaaran aan u hambalyeynayaa saaxiibkai maxamed maxamuud maxamed maxamed sariig weliba garoonkan aadka qiimaha badan inoo hirgeliyey xaqiiqatan waa mid ka mid a ahmiyadaha bulshadu ay leedahay loo baahan yahin la horumariyo la dhiso la isugu yimaado keenaya isdhexgal caafimaad keenaya isla markaana keenaya bulshada dhismaheeda waan hambalyeynayaa garoonkan inuu dhismo isla markaan la sameeyo dabcan maamulka gobolka iyo ka soo qayb geliya degmadan aad baan hambalyeynayaa iyo cid kasoo ka qayb qaadatay hambalyo kadib garoon dhismihii hirgelin ciyaareed waynu ka wada reegsan oo dhammaan waa la wada maray ahmiyadday leedahay waa mid ku sunta kuna suntanaan doonta ahmiyadda ciyaartooyga qiimaha badan leh Culus uu ku lahaa gobolkan Togdheer iyo weliba guud ahaanba Somaliland isla markaana wuxuu noqon doonaa goob ka mid a goobaha ay bulshadu isugu timaado lagu wada ciyaaro la ysku dhex galo xaqiiqatan isdhexgal marka laga hadlayo erey ahmiyadda ugu weyn mala anaa tusaale u ah gobolka maroodijeex gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaanu kasoo kala timay gobolka Togdheerna wala safanaya saaxiibaday ree hargeysa
ومحمد اللي هوغامينيان حاجه كان انا كسو جيده بي اركان عاشر دبل برعو انا كان ميدو برعويد سو دوينيسا ايم كان سو دوينتي سليدي سو دويا لي سو دوينيا ديار ولا اكسمبر رجينيا وحن رجينينا جول يا كوخ غوبل كتو ديران كاتر سنه ان جول جوبت الى كلو هي هذا المسج هذا المسج كريك بان لو علوس ستاديوم او سو قال سميع مو فري صاحب كي صحبك هذا زير لي محمد محمود وكم قاعد لي محمد تري مركا واحد دوني أنا وما هذه جور دم يراد حق سبورت كا فوق بقابية إلى خبيرة إسكيراليان تريب إسكيراليان ما نصير أن نقوم بقى على طريق رو بريجي عياري قبل هذا برعو جالس واحد من كل عين أنا كل يرجع إني إن برعو أي دي بصوك بطل ما سنة واحد لا يراد قرو waxaan ka soo horjeeday qabyaalada dab shidayo isla qariye islaaha qiiq balaar qaab ciyaarta garoonka shaxdu soo dhigay soo qayb galo xafiiska fuugtaan sharaf ee culus stadium oo soo gaar sameey ama u furay ee saaxiibkay ee saaxiibka dad yar leh maxamed maxamuud ee ku magacdeer maxamed tiri ee marka waxaan doonayaa inaan ma had iyo goor dhalinyarada xagga sportiga ku qaban qaabiya inay qabyaalada iskiraaliyan tiri iskiraaliyan mansiro anigu magac daray qiro barigi ciyaaray gobolada burco deesi waxa xun ku dhaceen aan ku dhireg inay in burco ay dib u soo kabato maasan waxa la yiraahdaa qiro waxaan ka soo horjeeday qabyaalada dab shidayo isla qariye islaaha qiiq balaar qaabka ciyaarta garoonka shaxdu soo dhigay coach haday qaadan lahaayeen xulku muu khaldameene khalkhal baa jirayo wujijan arkin baa ciyaartooyda qasayo qorshe xumaantoodu qasbayay oo kulaha qofba qof kula qula yahay ha ka qaasta baasko qabiil qabiil u qaybsada qisaad wuxuu weeyo garoonkay ka dhacday uu satay burc ay qiro qaladkaas sameysay sidaad uu qasaartay kala qaybsanaantii kala qubay xulkiinii loo qaatay guushii qira maansadeedan waxaan ku soo qatibayaa qaramadii waddankeena aynu qaadnay xilkooda qalloocayna jaahilnimo qalad bay u arkeen oo runtii martidii qaadan waayay runtii oo qalad bay u arkeen uu satay burc ay qiro qaladkaas sameysay sidaad uu qasaarteen kala qaybsanaantii kala qubay xulkiinii marka waxaan uga jeedaa qabyaaladda waa ka mamnuuc sportiga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صحفي قوينة دمجينكا صحافة الصومالي اللانية سولجا أحمد قال دمان سبورتس كي هوري هير دولي هير غرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا اي تاريخ تاسد حيث ممكن بشي سيدي هذا اللبضة كل شيء طبعا مالي الخميسة حقا أمكا لغا فريا غرام كاكيب ستاديوم وممكي لكي يهي محمد أمام تريك نحن لنا إلهي أبراهيم كي أمد يدد الهبر عائفو انتفاعان كل دوما حن نقضو وحن كل برنامج المانا كسو كسو تشيدنو برنامج كاسو حوي laga mataaneeyay gobolka Togdheer waxaanu sidaa u yeelnay inaan umada u horseedno waxyaabaha horumarka u ah dhalinyarada gobolka Togdheer waxaanu ku tala jirnaa insha Allah taala inaanu si isku mid ah u qabanno tartamada dhalinyarada gobolka marna halka ciyaaraan marna halka ku ciyaaraan si ay u noqdaan dhalinyaradu marna inay xaqaan dawaafaan marna xaqaan u dawaafaan waxyaabaha uu ka digay hadii abwaanka gobolka ka baxdo si loo helo ciyaartoy fayow oo caafimaad qaba oo ilaa heer qaran safta waxaanu sidaa ugu talagalnay ilaa iyo inta ay deemdo inay noqdaan oo lagaga daydo Soomaaliland iyo Togdheer bay ka daydaan inay noqdaan garoomo intifaaca oo anfaca dadka reer burco Soomaaliland ay ka teesto teedo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa wakiilaha aan soo qabanayay waxaan ku xalayay ee joogta kale ee reer Togdheer maxsuday
ay noqdan waxa loo yaqaan home iyo away oo halkana lagu ciyaaro halkana lagu ciyaaro noqonaysa markii uu horeeyay ee intaan ka warhayno Soomaaliland oo dhan aan ka sameyno wax kale lama waxaan ugu tala galay sidii horumarka bulshada gobolka Togdheer iyo dhalinyarada isdhexgalkooda aan uga shaqeyn lahayn ee waxa filayay imiga garoomada burco in ku filan way yihiin haddii jiraan dad kale oo ku hamiyay inay keenan wax badal ay garoomadu u baahan yihiin baajiray kuwa hal keeno ee garoomo ku filan burco way haystaan ee aad u mahadsantiin noo soo duceeyay in ilaahay ugu guuleeyo waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhimaan aanu saxaabnahay oo garoonkan laantiid aanan samayn karnayn oo ka dambeeya oo runtii taageero maaliyadeed iyo mid walba ila garab taagan waana mashruuci ugu horeeyaanu kano qaar kalena waanu keeni doonaa haddii allah uu dalay waraado aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba waxaad ileeyahay waa mahadsantiin
Sorry.
Thank you.
Come on, come on.
Bro,
Thank you.
Thank you.